kadigtay ama qodobka ugu muhiimsan ee ka dhigtay in qofku uu ka ciil kaambiyo isku qoomameeyo inaan u qabanin wixii ay ahayd inuu qabto intii uu adduunka joogay oo aanu noqon qofkii ay ahayd inuu noqdo markaasu isku ciil kaambiyo qofku talow maxaa waxaa u sameyn waayey maxaa waxaa u qaban waayey waqti laga joogo 19 sano hadda taqriiban saan filayo ayaan isweydiiyey su'aal odhanaysa qofku imisa goor ayuu dhashaa waxaa laga yaabaa in isweydiisaan hadda oo madaxiinu ku soo dhacdo oo waa uu dhashay qofku wuxuu mar kale uga baahan yahay inuu u dhasho anuu markaa su'aashan isweydiinayay waan weynaa qof weyn baan ahaa waan dhashay laakiin haddana waxbaa iga maqnaa waxbaan tabiyey inaan weli la dhalanin baan tabiyey sida u jeedaan sawirkan qofka labaad baan ahay xagga marka laga bilaabo midigta waa aniga fakaraya waa isweydiinaya talow dhalashadii dambe waxay noqonaysaa sidad u dhalanaysaa maxaased la dhalanaysaa waa run waan noolaa axmed baan ahaa axmed kayse aan ahaa adiguna waad nooshahay faarax baad tahay ama xaliimaad tahay laakiin faarax iyo xaliimo macno nooceeya iyo ujeedo nooceeya iyo door nooceeya ayaad ku leedahay nolosha aadamaha ee adduunkan aad joogto ma waxaa tahay qof iska nool oo intuu dhashay iska noolaaday kabacdina iska dhintay mise waxaa tahay qof macane iyo ujeedo iyo hadaf la nool keenay adduunkii la arkay wuxuu faa'iideeyey aadamihii ilaahay uu ku uumay koonka oo markuu dhintayna ka tegay dhaxal taariikh iyo raad lagu xasuusto الحمد لله إلهي قد بيسي سؤال شاء أن سميدي كبعدي إن الأقادو وشيد كيرين نورولاد يوم معنا هايجي أن أدوك وشروبي أما أن كيرين حل لغان سؤال شاء سويدي ليو وحان سوى تشابي نورشا قيبة كاملة شبوي بانسو قبتي لكن وحي نبوهاي شبوي أنا هين كوي أنا لها كبعدي waan helay ujeedkayga wuxuu noqday inaan ahay qof macnaha uu nolosha uu ku leeyahay iyo doorka uu ku leeyahay ay tahay inuu noqdo qof ka shaqeeya danta guud waxa loo yaqaano public service kabacdii taa markaan helay waxaan isidhi marka halkaad ka bilaabaysaa maxaad samayn doontaa maalintaan dhashay hooyadee baa naaska igu duday waa la soo ababiyey waa la soo koriyey waqti baa la soo geliy maanta seer tiimid ka duwan baan u baahanahay yaa i korinaya yaa i ababinaya yaa i soo gacan qabanaya waxaan u baahday wixii aan rabay ujeedkaygii aan helay inaan aqoontiisii waayaragnimadiisii iyo cilmigiisii aan raadsado tiimaan markaa bilaabay oo ah inaan ishorumariyo isdhiso iskoriyo isababiyo oo aan ka qayb galo goobaha waxaan aan rabo iyo ujeedkayga nololeed meelaha lagu hayo aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo waaragnimadiisi sida u jeedaan sawirka waxaan ahay qofka ugu soo horeeya ee ninka waxa weeye shirarkii aan fadhiistay kii ugu horeeyey waa sanadkii 2000 sidoo kale sawirkaasi waa 2004 waxaan ahay ninka jabaniiska ninka ku xigaan ahay waa waddanka kenya iyo nairobi waan u tegay aqoon kororsi iyo tababar halkaa waxaan ahay ninka fadhiya safka ugu horeeya qofka saddexaadba noqonaya dhinkayga marka laga tiriyo waa dadka ugu aqoonta badna somaliland waqtiga ama weli nool ama qaarkood inteenba ayaan la qaadanaya aqoon iyo waarinimo iyo casharo qaadanaya halkaas waa 2007 oo magaalada nairobi qofkaan la kulmaya waxa weeye gabadhii u qaabarsanayd waddanka norway arrimaha somaliland iyo soomaaliya waan ku kulannay goob shira waan ku sheekaysanno isku weydiino araa iyo afkaar waxyaabaha shaqooyinkay sida u socdaan horumarinta laga hadlay sidoo kale taasi waa dhankii anigu aan isku dhisayay aan isku horumarinayay maalintaasun baan u baahnaa maya
hawshii aan isu taagay iyo hadafkaygii nololeed ee aan helay waa inaan isagana dhaqaajiyo u hawlgalo oo aan qabto. Waxaa dhinaca socday markaa oo gacantiina midig iyo tayada bidixba noqonayay inaan wax barto ama wax qabto soo horumariyo iyo inaan dhinacii kale adeegii aan isu taagay ee bulsho iyo horumarintii aan galo. Sawirada haysto ka ugu koob ugu soo dhowaa 2004 anigoo tababar siinaya dad waalidiin ah oo baraya xuquuqda ilmahoodu uu ku leeyahay qofka markuu yahay waalid. Magaalada Hargeysa. Markan 2015 waddanka Poland magaalada Sawarso ayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid dalal fara badan oo Yurub aan tababar ku siinay. Sidoo kale waxaa dhinaca socotay inaan qoro buugaag bulshada wax ka beddelaysa horumarkooda ka hadlaysa. Buuggii ugu horreeyay aan soo saaray oo hadafka buuxinaya wuxuu ahaa Halka Gadayo oo qofka u tilmaamaya jidka horumarka iyo hadafkiisa nololeed ee uu rabo. Sidii anigu aan soo helay aan soo ogaaday in qofkaas daawo isu ogaado uu jidkii noloshiisa ee Ilaahay u abuuray iyo kaalintii ficneyda ku lahaa bulshada inuu qaado. Markan magaalada Oslo ee waddanka Norway ayaan ku qabtay bandhig ka mid ah buugaagtayda oo ilaa 4 hadda maraysa oo aniga u seexayay dadkii iibsaday ka soo qayb galay. Markan waxaan siinayaa tababar magaalada Sweden ku taalla waalidiin Soomaaliya ayaan kala hadlayaa sida ilmaha iyo dhalinyarada loola dhaqmo oo loo koriyo qaab fiican. Markan Hargeysa weeye 2016 waxaan tababar ku siinayaa dhalinyaro kala duwan oo aan barayo qaabka warbaahinta iyo ama waxsugudinta xushutelinta loo yaqaano. Markan waddanka Sweden weeye dhalinyaro Soomaaliya ayaan siinayaa tababar xirfadaha noloshooda. Waxaa laga yaabaa markaad intaa aragtay inaad isweydiiso su-aal uu soo dhacdo waa yahay hadda waan joogaa halkanaan fadhiya faarax baan ayaa maxaliimo sidee baan isu ogaanaya. Waan iska joogaa wallaahi waan shaqaystaa waan joogaa waan baxaa waan soo noqdaa laakiin cidii ma taqaano anaa isma aqaanin maxaa samaynaya saa isu ogaan karaa. Su-aal laga yaabo imika dadkii min qaar ka mid a inay madaxooda kagu waxayso. Waxaad samayn kartaa inaad raadiso waxyaabo fara badan aad qabato. Noloshu waxay leedahay waddooyin aad u tiro badan laakiin ma garanaysid tal qaadi lahayd. Ma waxaad maraysaa 2-4 xagga u jeeda ma kuu xagga u yaacaya ma kuu halka male teebaad qaadaysa. Noloshu way ballaadantahay aad bay u ballaadantahay faracyo badan leeda nooc kasta leeda marka inaad isweydiisato teebaan taydii ah taydii teeba laga yaaba waad lumaysaa haddaad heli weydo dee taadiyo jidheer bay kuu soo qaadanaysa hadhow tolo cimrigaagii inaad dib soo laabato. Marka inuu qofku bal soo weydiiyo uu soo kala tijaabiyo isku dayo inuu qabto waxyaaba uu dareensan yahay ee uu isleeyahay isagu balaa waxaan waa waxaagii oo wixii aad ku fiicnayd oo wixii aad dhalatay oo wixii aad adduunka ku lahayd yaad kaalinta fiican ku yeelanaysay yaad xidiga iyo xidigada aad ku noqonaysayd ku muuqanaysay aad ku soo baxaysay dhaxalka aad uga tegaysay aadamaha bartoole. Taa samee wad ilaa aad ka helayso tii ugu dambaysay taada ahayd ilaa aad dhalanayso taa. Maxaa caddaynaya waxaa laga yaabaa inuu xusho hataada haa watan T1 soo hel maxaa caddaynaya waa yahay siaad ku ogaanaysa inay taadii rasmiga ah tahay. Waxaa caddaynaya kama daalaysid ilaa maalintaad heshay ilaa iyo saad u bilowdo kama nasanaysid kama fadhiisanaysid kama harsanaysid kama haraadaysid waad u taagnaanaysaa habeen iyo maalin markaasaad ogaanaysaa in waxaan waxaagii uu yahay. Laakiin hadaad bilowdo aad saxdhona meegada waan ka daalay oo bacadkaa kul waxaasoo dhan kuma dhibaya adigu waxaan waxaagii yahay waa uu seexanaysaa waad kusoo toosaysaa waad u dhaqaaqaysaa waad u istaagaysaa waad u fadhiisanaysaa waad kama daalaysid. Sida qofku jecel ku hayo kale wiil iyo gabadh ku doono ha noqdeen qofku jecel yahay mar qura in xidhiidhkoodu gaboho ay iswaayaan ma jecla. Sidaasoo kale weeyaan waxaad nolosha ku leedahay iyo doorkaaguna ma jecel kaala midi waa inuu kuu gabo. Waxaan ku soo koobayaa walaal ha dhimanin adiga oo aan weli dhalanin oo aan helin ujeedkaagii nololeed aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.